waa ku faraxsannahay, waan idin soo dhoweynaynaa, waan ka cudur daaranayna, waana ka xunnahay in maalintii la ydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee bara saabkii gobolku uu ka baxsaday. Waa ururka maqanyahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyen. Cid eryatay oo gobolka oo maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laayay anaa ugu xigay. Waan u yeedhay baa maalintoon Hargeysa ugu tegey. ina gobolka ku soo celiya habase ahaatee uu ka baxsaday kuna soo noqon maayo. Halku tiinaan ka sheegaya, walaan la gabanin, kuna soo noqon maayo gobolka.